السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أصحابتك soo dhawaada janalka Faiza's World. isku soo noqod wanaagsan. waxaan noo hayaa maaskaadka maaska cajiib ah oo fitamiinaad badan leh, borotiin leh, sidoo kale keratin leh oo timaha caafimaadkooda u fiican, oo timaha nafaqeynayso, sidoo kale jileec ka dhigayso, go'itaanka ka ilaalinayso, oo timaha noo bixinayso. yacni maaska waxa way oo dhameystiran ma sha Allah. ماسك وحواينا أو جميع أنواع الشعر لو استعماله، يعني تمه ودن لو استعمال كرو، خاصة تمه أو قليل كإيه. آخر مرة فيديو أن سوق لنا أو تمه أو جهد لنا قبلها وحي وبدنا إن تمه هذا إن نهاين إن تمهنا قليل وايد تمهنا مبحثو مركا ماسكنا إذا كان أسكال إذا كان إذا كنت تلقى تمه ودن ولا استعمال كرا، تمه عادي إيه تمه سليد دلة، يعني تمه قليل كقاصة كل ولا وذا استعمال كرا. marka waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iideysta sameeysta aad iyo aad ugu wada faa'iido doontiin videoga like dhaha like talmaamin insha Allah videoga like badan oo saara aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. maaskada marka asxaabta waxa ugu muhiimsan oo ra'iisiga ah oo maanta aan ka sameysnayna waxa waaye saddex shay avocado iyo moos iyo waxa waaye ukun. saddex shay oo kala dardaran oo timaha qaasatan aad iyo aad ugu fiican waaye oo cilaaj u ah oo nafaqeeyo oo timahana bixiyo sidoo kale quwad siiyo yani xoog u yeelatinta iyo waxyaalo kale oo gadaal aan ugu darsaneen insha Allah idin qaybsanaayo. dhamaantoodna waxa waaye timaha cilaaji u yihiin aad ugu fiican yihiin siiba timaha qaleelka ah aad iyo aad timaha u qoynayaan timaha caafimaadkooda aad ugu fiican yihiin tinta way bixinayaan way nafaqeynayaan sidoo kale xoog u yeelayaan ma sha Allah. marka hore baaquli waxaan ku soo ridinaynaa avocado marka hore aan soo jarjaraynaa. avocado marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa 2 xabo marka inta isticmaalaysid marka aad waxay ku xiran tahay timaha inta sidee yihiin. haddii timaha dheer yihiin waa badsanay, haddii timaha dhexaad ay yihiin waxa waaye ada u qiyaasanaysid. marka anaka hadda waxaan isticmaalaynaa 2 xabo. dabcan waa soo dhaqnay marka hadda waa jarjaraynaa. avocado marka asxaabta haddii ay idin sheeg faa'iidadeeda ma sha Allah timaha aad iyo aad u qurxisaa, timaha cilaaji u tahay. waxaa ku jira fitamiinaad sida fitamiinka B iyo E ay leedahay ma sha Allah. timaha waxay ka ilaalinaysaa go'itaanka, quwaday siinaysaa, timaha xoogi u yeeshaa. sidoo kale cilaaj way timaha meesha ay ka soo baxayaan nacuumay siinaysaa, jileec ay ka dhigaysaa. waxay kale tahay ximaayo waaye oo qorraxda ay ka ilaalinaysaa timaha ma sha Allah. sidoo kale timaha way ratabaysaa, avocado aad u ratabaysaa, waa qoynaysaa timaha haddii ay qalalan yihiin oo kale waxay kaaga dhigaysaa timo ratuuba leh oo qoyan oo ma sha Allah kaal iska arag wayna bixinaysaa timaha way bixisaa. waxaa kaloo kusoo darsanayna mooska isticmaalayna waxa waaye 1 xabo. marka waa soo jarjarnay mooska. marka asxaabta waxaa fiican inuu biseel yahay لأنه ماسك مركو بسلاد وقاد بسلاد مركز في مركو يعني أو فايدة يصير عن صوب بحيث مركو يجي له استعماله إيه مركو تمه له استعماله بحافي عن ماسك مركز يعني بالسال إنه كوي هاي مركو حن استعمالنا هالحبة ماسك السجن وحواي تمها هذا وفي عينها أصلا وحواي علاج وتمها وياها وفي عينها أفلاق هذا أو كلا تمها دي أفلاق إليهن أما أي جبان ما شاء الله هذا كوساعدة هذا وفي عينها قوتانكو وفي عينها. wuxuu leeyahay fitamiinaad sida fitamiinka B iyo C oo leeyahay. sidoo kale waxaa ku jira magnesiumna waa leeyahay mooska ma sha Allah. timaha waa bixiya, waa dheereynaya, jileecna waa ka dhigaya in nacuuma. marka mooska asna ma sha Allah timaha aad u qurxiya, aad ugu fiican yahay. waxaa kaloo kusoo darsanayna oo isticmaalaynaa ukun, 1 xabo oo ukun ah. ukunta iyadana timaha way noo bixinaysaa ma sha Allah, timaha way bixisaa. waxay leedahay borotiin badan ay leedahay ukunta. timaha waxay nooga dhigaysaa timo oo caafimaad leh. sidoo kale timaha way ratabaysaa, ratuubay siinaysaa, tinta waa qoynaysaa, nacuumana way ka dhigaysaa ma sha Allah, naacmay ka dhigaysaa iyo jileec. marka saddexdaas shay waa saddexda shay oo ra'iisiga ah oo muhiimka timaha u ah. avocado iyo mooska iyo ukunta, saddexdaas shay ma sha Allah tabaaraka Allah timaha waxa waaye cilaaji u yihiin aad iyo aad siiba timaha qaleelka ah. marka saddexdaas shay waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta aan ku darsanaynaa mayonnaise asagana waxa waaye timaha waa qoynaya, jileec oo ka dhigaya, nacuum oo siinaya, borotiin badan uu leeyahay. asagana aad iyo aad ugu baahannahay siiba gabdhaha timahooda qaleelka ah. mayonnaise asna waxaan ku darsanaynaa qiyaastii 3 qaado oo mayonnaise ah. waxaa kaloo ku darsanaynaa زيت زيتون, saliidda oo saytuunka. idan 1 qaado weyn meelahaas ku darsanaynaa oo saliidda saytuunka ah, ama haddii la rabo 2 qaado waa lagu darsan karaa. iyo waxaa kale oo ku darsanaynaa زيت kharwac ama saliidda oo castor oil. saliidaha laakiin saliidaha markaas oo timihiin naasibaayo oo idin yaalo isticmaal kartiin aad ku darsan kartiin.
saliid oo zaytuunka saliid qumbaha saliid avocado ay saliid yani saliid markaas idinka oo timihiina naasibeysa oo isticmaal kartiin aad ku darsan kartiin hadda waxaan sameeynaa waa shiideynaa si fiican u shiideynaa waxaan u isticmaalaynaa in khalaadada oo gacanta marka si fiican u shiideynaa ilaa maaskadeena ay nooga noqonayso creamy si fiican marka u shiideynaa واتس أصحابته هذا الماسكدين ما شاء الله سداسي نوق صوب بحد قروح ذو بدن سيف يعني نوق صو شيدن تي وحين نوق صوب بحدي إن كريمي آد قروح بدن ما شاء الله سداسي نوق صوب بحدي استعمال كذا نحوي أصحابتي إن كل عادة وحلا استعمالها يعني مضحك ونظيف إيه سي يعني أو ماسكدة سيف يعني يكوك شقيسو مضحك ونظيف أو استعمالها سيف يعني أمرنيسا lafta hoosa ka marnay ilaa iyo tinta si fiican isku wada gaarsiinay kadibna waxa ku xireysaa bac marka ku xirtin waxa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac 2 saac kadibna waxa waaye waa iska dhaqaysaa insha Allah biyo caadi ah marka hore iska dhaqay kadibna shaambayr oo khafiif ah u isticmaalaysaa iska dhaqaysaa maaskadan caruurta yaryarna waa loo marin karaa min 5 sano iyo wixii ka weyn in 4 sano hadii la rabo loo marin karaa laakiin caruurta ka yar 4 sano sida 3 sano in 2 sano 1 sano ma loo marin karo marka waxaan rajeynayaa asxaabta dhamaantiin inaad ka wada hesheen maaskadan maaska waxa waaye maasha Allah nafaqo maaska protein keratin timaha nafaqeynayso protein fiican ay ka helayaan proteinkana waxa waaye timaha waa ku baxaan jilicna nooga dhigayso timaha jilic ay ka dhigaysaa nacuumay siinaysaa maasha Allah haddii timahaaga ay qaleel ay yihiin oo timahaaga ay qalalan yihiin aad iyo aad ay ku anfacaysaa marka waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah waxaan u balan videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa khayr badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu